nabadda wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada wararkana waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo oo soo xiray shirka dib heshiisiinta beelaha galmudug iyo shirkaasi intii uu socday buuq iyo sawaxan hareeyay bannaan bax looga soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya laguna dalbanayo maqaamka cadaada oo maanta cadaada ka socda madaxweyne dani oo ka degay muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda soomaaliya midowga yurub oo si adag uga hadlay weerar balcad lagula eegtay ciidamo ka tirsan amison axmed cali daahir xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo weerar culus ku qaaday hay-adda socdaalka ee dalka iyo dagaalamayaasha al-shabaab oo iska soo buux dhaafiyey waddada isku xirta muqdisho iyo balcad qodobada iyo qodobo kale oo daasoon faahfaahintooda u diyaar garooba saaxiibayaal nabad mar kale daawadayaal waxaan ku bilaabayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa lagu soo gabangabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa shirkaasi soo xiray ha yeeshee waxaa la sheegay xiritaanka shirkaasi in buuq iyo sawaxan badan uu hareeyey kadib markii beelaha qaarkood ay ku qanci waayeen war saxaafadeed laga soo saaray gabangabadii shirka inkastoo war saxaafadeedkan oo qodobada ku qornaa si rasmiyan ah warbaahintana loogu soo bandhiganin haddana war saxaafadeedka oo goobta guddiga dib u heshiisiinta beelaha galmudug uu ka akhriyay ayaa la sheegay beelaha qaarkood in dhaliiloha iyo tabasho xoogan ay ka muujiyaan maxamed tabanla daacad wariyeena dhuusamareeb ayaa ka waramaya mubaarak aada baa umaadsan tahay magaalada dhuusamareeb xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey guud ahaanba shirkii in ka badan 10 maalmood ka socday magaalada dhuusamareeb kaa oo ahaa mid lagu heshiisiinayo beelaha deganada galmudug shirka waxaa dhaaf furay toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xasan cali barre maalo kooban oo socday waxaa caawa suurtagashay inuu soo xiro madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullahi maxamed farmaajo oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada tan dhuusamareeb magaalada ayaa amnigeedkii aada loo adkayay waxaana gabi ahaan la joojiyay isku socodka gaadiidkii dadweynaha waxaa ciidamo lasoo dhigay magaalada guud madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa xalay soo xiray waxaana maanta lagu wadaa inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee ugaasinooda degmada dhuusamareeb taa oo xalay diyaaraddii ama shalay gelinkii dambe keentay ayna weli ay ka duulan ay degan tahay marka jawdi guud ee saaka waa mid noocaas ah markii aan soo noqono arrimaha shirka ee xalay lasoo gabagabeeyey waxaa jira isku dhac ergooyinka qaar iyo wasaaradda arrimaha gudaha sidaan ku socodinay qaar ka mida mas-uuliyiin ka qayb gashay shirka oo ku aadan arrimaha laysku qabtay ay ka mid ahaayeen arrimaha maqaamka cadaado oo ah xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka galmudug marka qodobadii xal laga soo saaray oo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin marka hore warbaahinta loo soo bandhigo waxaan la wadaagi doonaa dhegeystayaasheena waa gartay waxyaabaha waxaa la sheegayaa dhankood inay jireen ama qodobo ee laysku qabtay qodobadaas xoogta hoose helayna maxay ku sheegaysaa mubaarak aada baa umahadsan tahay qodobada lasoo bandhigay ayaa gebigooda waxay ka midaysnaayeen in la helo ma oo waxaa qodob koobaad in la helo maamul loo dhan yahay oo midaysan oo reer galmudug ayna tabashay ka qabin markii qodobka saddexaad la marayay ayaa waxaa sidoo kale tabashay ka galay mid ka mida beeraha dega qodobka sideedaad sidoo kale mid ka mida beeraha ayaa tabashay ka galay meeshii waxaa isku duwayy isku bedeshay jawi sawaxan nooc kaleta jawi kale ayay gashay qoladii bartakoorka madaxweynaha ayaa dadkii u gacan qaaday oo dejiyey war saxaafadeedkii qodobkii sideedaad laga soo ilaa iyo 17 qodob ayaa laga soo saaray laakiin muhiimaddu waxay ahayd 11 qodob oo reer galmudug inta badan ay ka koobnaayeen in la helo maamul loo dhan yahay oona beelal tabashay ka qaban la sameeyo afarta sane ee soo socotana laga soo dhex saari doono beeraha galmudug ee madaxweynaha hogaami doono iyo sidoo kale baarlamaane la diyaariyey islamarkaana la doonayo in lasoo saaro baarlamaanka ugu dabeyntii toban le madaxweynaha miyuu maanta joogi doona dhuusamareeb mise socdaalkiisa ayuu sii wada doonaa oo la sheegayaba inuu bixi doono maanta mubaarak aada baa umaadsan tahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo weylinayo madaxweynaha galmudug axmed wacaale geelaxaaf wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo labada gole ee dowladda soomaaliya maanta ayaa lagu wadaa in ay ka baxaan garoonka diyaaradaha ugaasnood ee degmada dhuusamareeb
sida qaybaha hore walaashay aan ugu sheegay diyaaradda iyo madaxweynaha shalay gelinka dowladda Soomaaliya keentay ayaa xalay dowladda Soomaaliya ku baraysay ku cawbarisay waxana maanta la doonayaa in barqanimada maanta uu ka doolo garoonka diyaaradaha ee wasno degmada Soomaaliya Soomaarkaanu ka qayb gali doona shir furmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa gabagabadii shirkaasi sheegay in natiijo mir dhal ah laga gaaray inkastoo wali ay jiraan cabashooyin dhinaca beelaha ka imaanaya madaxweynaha maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa diyaaradda UN ku leeyahay waxa uu ku tagay gelinkii dambe ee shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana xalay diyaaraddu ay ugu hoyatay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug dhinaca kale magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasna aad lagu dhaleeyay ballanqaadyo dowladdu ay u sameysay shacabka reer galmudug gaar ahaan kuwa reer Cadaad oo aysan dowladdu fulin sida la sheegay banaanbaxan waxaa lagu dalbanayaa maqaamka cadaadada waxana boqolaal qaybaha bulshada oo dibad baxa ka qayb galay ay sheegeen inay doonayaan cadaadada in maqaamkeeda la siiyo sida xarunta baarlamaanka galmudug oo horay bishii koobaad ee Janaayo sanadii 2018kii madaxweyne farmaajo uu u soo saaray in cadaadada ay tahay xarunta baarlamaanka galmudug iyo sidoo kale in doorashada galmudug ay cadaadada ka dhacdo dibad baxayaasha oo ka kala yimid xaafadaha cadaado ayaa si isku mid ah u dalbaday maqaamka cadaado ee xarunta baarlamaanka dibad baxaan ay dhigeen bulshada cadaado waxa uu ku soo aadayaa xilli odayaasha dhaqanka cadaado iyaguna shalay ay sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay uga fadhiyaan in cadaado uu keeno doorashada galmudug sidoo kalena cadaado uu si rasmi ah uga hirgeliyo ama u dhaqan geliyo go'aankiisa ah inay tahay xarunta baarlamaanka galmudug markan Puntland ayaan u galayay Saciid Cabdullaahi Dare madaxweynaha Puntland waxa uu ka digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dare oo wareysi siinaya BBC da ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo 2020 ilaa 2022 ee dhacaan ogorrentii dani waxa uu ka digay in madaxda dowlad federaalka Soomaaliya ay sameeystaan muddo kordhin aan lagu heshiin waxa uu sheegay in la diidan yahay muddo kordhin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyaan ayna dib u dhigaan doorashada madaxweyne dani oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda dhexe ay waajib ku tahay in waqtiga loo asteeyay ay ku qabato doorashooyinkaasi dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu shaaciyeen baarlamaanka uu doonayo in muddo kordhin uu sameeyo madaxda dalka waxa uuna xusay in arrintani ay marmarsiyo looga dhigayo arrimaha amniga ka shaqeynta guddiga diyaarinta ee doorashooyinka oo isagu aan wali nidaamka doorashooyinka soo dhameystirin doorashooyinka 2020ka ayaa lagu heshiin inay noqdaan doorasho qof iyo cod ah waxaase aan muuqanin qaban qaabo arintaas la xiriirta markana midowga Yurub ayaa ka hadlay weerar duleedka balcad lagu la eegtay ciidamada ka tirsan Amazon danjiraha midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya danjire Niklos Berlinga ayaa si kulan uga hadlay weerar sabtidii ka dhacay duleedka balcad oo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Burundi qaybtooda Amazon Niklos Berlinga waxa uu sheegay inuu si xoogan u cambaareynayo weerarkaas isla markaasna waa dooga xun yahay waxa uu sidoo kale tilmaamay in isaga oo wakiil ka ah midowga Yurub oo tacsi u diray dowladda Burundi qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeen askartaasi aad ayaan uga xunahay weerarkaasi lagu dilay askarta oo naftooda u hurayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya ayuu yiri Niklos Berlinga wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Burundi ayaa xaqiijisay in weerarkaasi looga dilay 12 askari oo ka tirsan ciidamadooda gaar ahaan kuwa Amison ee ka hawlgala Soomaaliya hay'adda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mas'uuliyadda weerarkaasi sheegtay isla markaasna sheegay inuu ahaa weerar dhabagal ah waxay sheegay inay ku dileen 14 ka tirsan askarta Amison gaar ahaan kuwa Burundi markana xeerarkaaliyaha guud ee qaranka ayaa weerar culus ku qaaday hay'adda socdaalka ee Soomaaliya
دكتور احمد علي داهر حيرلاليها قود يقرن كايا اهدين وجيدية هيادة سعود الكيسود وكلا هيادة دمي بارست هيادلقا استغو شاعك قادي ان اجانب كل هوري امر كيس اللوغة ترحيل هيادلقا كواسي وكمد هايين مداحدة شركة دوما مشاقرون كا اذن عدي مقدشو ايفا فوري حيرلاليها قود يقرن كاحمد علي داهر ايا شاقين وحز دبا مرسيس وكدع جرو هاي اذا كوش قادة لها حدودها دلقا سيقار aha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho bixinta baasaboorada iyo sidoo kale dambe baarista waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan kiisas waaweyn oo ay baabiyeen laamaha kala duwan ee hay'adaha socdaalka iyo dambe baarista dalka sida uu aaminsan yahay bil kastana la baabiyo ugu yaraan 1000 dambi taasi oo hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabo xuduudaha laga soo gala dalka intii uu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday laba nin oo kala dhalatay dalalka Turkiga iyo Uganda iyagoona ka tiinadaysan oo sheegay in laga tarxilay garoonka diyaaradaha aadan cade kuwaasi oo kamid aha mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkada Fafuri ee maamusha garoonka diyaaradaha aadan cade waxa uu sheegay in agaasimiy xilligaasi hay'adda socdaalka jinsiyadaha General Abdullah Gafo uga soo dacwooday labadaas nin oo jabiyay sharciga dalka lagu joogo xeeraliyaha ayaa sheegay in nin iyaga oo ka tiinadaysan ay ka dhoofiyeen garoonka Muqdisho waxa uu nafaray hay'adda socdaalka in sidaasi oo kale bilaa maxkamad ay tarxiilaan dadka ajaanibta ah ee ku xadgudba sharciyada dalka hadalka xeeraliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo 7 ah hakad la galiyay bixinta baasaboorka Soomaaliya sidoo kalena muddo 3 maalmood oo hakad hore u galay hawlaha adeegyada ay bixiso hay'adda dambaarista ee Soomaaliya CID-da gudahan daawadayaal inahaas waxa ku dhin warkii aad ka daawanaysan cadaada media group fadlan daawada hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe sar haylaawin inaad gambareelka ku dhufato si aad waqti kasta u hesho macluumaadki u dambeeyay halkan aynu soo galino waxa aragtida commentiga ayaad inoo kala wadaagi kartaa fadlan sidoo kale share gare si aad saaxiibada ula wadaagto macluumaadka halkan aynu soo galino tan iyo kulanti dambe nabaday saaxiibayaal